مناسبات دبندیگ حال آبور کتتو باد که او مامیه وجود نبی کسعود گذاه مقالات هرگیسا و حنامان تو کترتمایی بندیگ برنامه کاسی لباتن دنیراه کواسی او کرترتمایی حال آبور گناسی او کردوان و حنام مناسبات داسی کسو قیب جلی وسیر کو سرعت دنیرا دی عیاره سومالیان اگر سیمه برنامه کش شققرن اگر سیمه های دستان صف و هاکسو قیب جلی مسولین کلی او کر سعود شرکت ها واین ادال که های ده عالمی جای کو مح dhalinyaro haween iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan oo munaasabadaasi ka soo qayb gashay waxaan ugu horeeyay munaasabadaasi ka hadlay maxamed xasan agaasimaha shaqadoon iyo sidoo kale abdiqani abdullahi diiriye madaxa mashariicda ee shaqadoon ayagu hadalkeysa kala daba qaatay labadaasi masuul ayaa waxa hadaladoodi kamid aha shaqadoon ilaa intii la bilaabay 2012kii waxay ahayd uga jeedada ugu weyni dhalinyaradu inay wixii hore ka jirtay wixii hore waxyaabaha badan ee barigii hore la furay waxa ka mid ahaa training-yo iyo gacanta wax ka qabasho electrician dad fara badan ayaa intay tababarteen oo shaqalada xirfadda gacanta ku tababarteen waxay u baahdeen haddaba bartay ee xagay shaqo tagaan marka xirfadoodii baa loo sii kordhiyay dadkii shaqadii baa lagu xiray uga jeedada weyna waxa weeye fikir abuur iyo shaqo ku xidhis inay shaqadoon qabato dadku marba isweydiiyaan shaqadoon is shaqadoon maybe dad badan oo dhalinyaradu aad way u taqaanaa laakiin intiina kale aan aqoon waxaan shaqadoon waa hay'ad maxalli ah sanadkii 8 jirsatay sanadkan ayaanu 8 jirsanay 8 sano ayay jirtaa laba arrimood ayaanu inta badan awoodda saarnaa arrin waxa weeye arrinka shaqo abuurka oo meelo badan laga maro tababarka ganacsatada si ay shaqo u abuuraan dhalinyarada in internship la geeyo si ay shaqo uun helaan in lagu tababaro ganacsiga si ay business u abuurtaan oo shaqo u abuuraan taas waa mid qaybta labaadna waxa weeye technology for development wax la yiraahdo technology marka aan niraahno qaar baa yiraahda ma shirkadaha telecomka tihiin waxaan uga mahadcelin inaa shirkadaha telecomka Somtel iyo Telesom oo ah shirkada qayb ka ah waxa la yiraahdaa barnaamijka technology-ga aanu feedback system-ka crowdfunding-ka IVR-ka barnaamijyo badan aanu ka isticmaalo oo ah runtii waxyaabaha unique nooga dhigay wax badan inaan dalka u qabanno oo wax badan noo suurageliyo marka labada barnaamij ayaanu qabanaa wax ugu badan qabanno 33 shaqaale ah ayaa imika shaqadoonu shaqeeya ayaguna halkaasii ka hadlay mas'uuliyiintii ka socday shirkadaha Premier Bank, Dahabshiil Bank, Somtel iyo hay'adda Oxfam iyo qaar kale oo ka socday shirkadaha ka howlgala dalka Soomaaliland iyagoo dhamaantoodba halkaasii ku amaanay shaqo barnaamijka bandhigga toddobaadka ganacsiga ee ay soo qaban qaabisay hay'adda shaqadoon waxa ayna sheegeen inay ka ganacsata ahaan ay babar taagan yihiin hay'adaasi iyo ganacsatada yaryar ee hadda ganacsiga bilaabaysa waxa gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland iyo agaasimaha barnaamijka shaqo qaran ee uu dhawaan u soo magacaabay madaxweynaha Soomaaliland waxaana mas'uuliyiintaasi hadaladooda ka mid ahaa waxa aad farxad weyn noogu ah inaanu toddobaadkan caalamka raacno oo aanu ka qayb galno global entrepreneurship week oo ay ka qayb galayaan 170 wadan hay'adda hore aniga madaxweyne ku xigeenka ka qayb galay shalay waa ka qayb galay wasiirka beeraha maanta anigoo qaas u ah dhalinyarada oo ay inta badan khusayso waa hadana ku soo noqday waxaan aad iyo aad horta ugu mahadnaqayaa oonka shaqadoon muddada yeeray jireen iyo howlaha badan ay ugu qabteen dhalinyarada wadanka waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa cid allah intii ka caawisay waxa weeyaan dhalinyaradu boqolkiiba 70 dadka wadanka soomaaliland jooga ama wadamada adduunka baybka ku dhaqaaleeya waxa weeyaan dhalinyaro dhalinyaraduna waxa weeyaan howlahoodu howlo la iska kaashado oo dowlad iyo hay'ade loo kale sida kuwa imika noo shaqeynayo kale ay ka mid tahay shaqadoon ka mid tahay sooyo oo ay ka mid yihiin hay-adaha kale iyo dowladda iyo bayamushtarigeena waaweyn oo aad ugu mahadnaqayo siday uga qayb galeen oo ay u dhiirigeliyeen waxaan habeleynayaa hay-adda shaqadoon barnaamijkaa joogtada ahay waddo waana partner ayay ii tahay shaqadoon waanan ka wada shaqaynaynaa waxyaalo far badan oo kaloo dambe hawshan way cusub tahay aan hayaa muddo bil ah ayay jirtay gebigeeduba haddana way dhaqaaqaysaa waxaa arki doontaan
صدح بلود جدهود إيوه ده تكون رادين أيام شقطان اللي يعرف ربنا أنا دولة الدولة تتعامل وسيرو تيجي شرتي أما اللي بعنو تيجي شرتي ويكام عارم أيام سلطاننا وما بهنيد وسيرنا وما بهنيد أيد كلوكو كعنق بتنا وما بهدين وحاتكون مال مرة يسوى قلي كاجا قلي كاجا يا قان ترى يا كرتى ترى تاسو حد يسوي سكال سوري ترى كتلا جلا برامج كانوا وادين ديارناي إيوه لايكو شرفي إنان si rasmi ah u furo barnaamijkana waxaan leeyahay barnaamijku uu ino furan yahay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh gabagabadii waxa halkaasii lagu tartansiyay 20kii dhalinyaro ee ku tartamaysay hal abuurka ganacsi ee kala duwan ayadoo caawana lagu dhawaaqi doono tartamayaasha guuleystay xamse jaamac xuseen awowo star tv hargeysa